unti wanagsan daawadelalkan waa warbahinta swel qodobada warkeena kuwooda ugu waaweyna waxaa ka mid noqonaya shirkii u dhexeeyey dowladaha soomaaliya iyo sidoo kale ethoobiya oo idhadhexaadka ay ka tahay dowladda turkiga oo in ka badan afar y labaatan saac weli wax natiijo ah laga la'yahay wararkii u dambeeyey shirkaas ayaan dul istaagi doonaa saaxiibayaal qodobada kale warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya gobolka galgaduud wararka laga soo warinaya waxay sheegayaan in maleeshiya beelad hubaysan ay bariga gobolkaasi galgaduud ay dad shacaba ku dileen worarka soomaalida ka baxsan ee dunida inteeda kalena waxaad ku daawan doontaan madaxweynihii hore ee maraykanka donald trump waa murashax madaxweyne ayaa sheegay in dadka soo galootiga ah ay yihiin dad waddamadoodii dembiiliyaalka ah oo dalal ka soo geystay haddii madaxweyne uo noqdana uu dadkaasi dib ugu celin doono waddamadooda qodobadaasi dabcan waxay war nagu soo kordro ayaad daawan doontaan saaxibayalu diyaar garoba warkaasi oo faahfaahsan mar kale wacana wanaagsan saaxiibayaal waa talaado taarikhdun waxay ku beegan tahay saddex iyo tobanka bisha sideedaad ee agosto sanadkuna oo labo kun afar i labaatan kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan aynu ku biloabnayay magaalada ankara ee dalka turkiga waxaa halkaasi ka furmay wejiga labaad ee shirka dowlada turkigu ay ku dhadhaxadineyso dowladaha soomaliya iyo sidoo kale ethoopia xurgufta udhexeysa badda ama heshiiskii heshiis beenaadka ahaa oo ay dowladda ethoobiya ay la gashay somalilan gaar ahaan madaxweyne muuse biixi cabdi iyo sidoo kale ay wadagaleen ra-iisaul wasaare ahbi axmed kowdii janawary sanadkan sii dhamaanaya ee labo kun afariy labaatan ayaa dood xooggan dhalisay waxaana labada dowladood ay noqdeen kuwo xiriirkooda uu sii xumaaday tan iyo markii dowladda ethoobiya ay ku adkeysatay heshiiskaasi wadahadaladii wejiga koowaad ayaa noqday kuwo fashil kusoo dhammaaday mar kale ayaana la ballamay oo maalintii shalay waxaa shir uu ka furmay magaalada ankara labada wasiir arimo dibadeed ayaana gaaray magaalada ankara ee dalkaasi turkiga shirkaasi ma ahayn mid toosa ama weji ka weji ama foolka fool laysku horfadhiyay laakiin fariimaha ay isdhaafsanayaan ayay dhadhexaad ka ahayd dowladda turkigu waxaana loo kala gudbinayay labada fariin ama jawaabaha ay labada dawladoodi is dhaafsanayaan afary labaatan saaca kadib weli wax jawaab rasmi ah shirkaasi natiijadiisa lama hayo laakiin saacadahaas oo aadan waxaa la filan karaa in natiijo laga helo qodobo dhowra ayaa weli la ysku mari la-yahay dowladuhuna midba midka kale danihiisa ayuu adkeysanayaa oo waxay u muuqataa in uu saacado badan ama maalmo kale uusii qaadan karo shirkani dowladda u kala dab qaadeysa ama kala dhadhexaadineysa ee turkiga ayaa wali rajo weyn ka leh in labada dowladood ay isku yimaadaan un ama ay heshiis rasmi ah ay wada gaaraan qodobada la isku mari layahay ayaa ah dowlada ethoopiya weli inay ku adkeysaneyso in heshiiskii ay la gashay maamulka somalilan in dowlada federaalk soomaaliya ay aqoonsato iyadoo dowlada soomaalia arrintaasi ay u aragto wax dhalanteed ah oo aan ka dhaadhaceynin dowladda soomaaliya axina dowladda soomaaliyeed ay dooneysaa in looga dambeeyo gebi ahaanba taaka kamida biyaha soomaaliya oo aysan ogeyn wax heshiis ama wax gargortan dowlada ethoopia aysan ka geli karin si kastaba waxaa la filayaa natiijada saacadaha soo aadan in ay soo baxdo ama in laysmari waayo oo la kala tago ama in la gaaro go-aamo ama qodobo laysla meel dhigo waxaana la filan karaa saacadaha soo aadan in war rasmi ah uu kasoo baxo labada dowladood gaar ahaan dowlada turkigu ay shaaciso natiijada labada dawladood ay wada gaareen dowladdii hore uu hogaaminayay madaxweynii hore dalka maxamed cabdulaahi farmaajo iyo sidoo kale ra-iisal wasaaraha dalka ethoobiya abiy axmed ayaa horey heshiis u wadagala heshiiskaasina waxa uu dhigayay in dowladda dalka ethoopia laga kireeyo dekeda dhowr ah oo lagu sheegay xilligaasi in ku dhawaad afar dekedood ay yihiin sanadkaasna waxau ahaa labadii kun iyo sideed iyo tobankii waxayna dooneysay dowladdii xiligaasi maxamed cabdullaahi farmaajo in ay ka kireyso dekedahaasi laakiin lama ogo halka dekedahasi ay haayeen wixii intaasi ka dambeeyey dawladdi maxamed abdullahi farmaajo uo hoggaaminayay iyo ra-isal wasaare abiy axmed dawladiisa ayaa isku soo dhawaanayay o heshiiskaasi waxau qarka u saarnaa in labada dawladood ay kala saxiixdaan yeeshe markii madaxweynaha dalka xasan sheikh maxamuud uo talada dalka dib ugu soo laabtay ayaa go-aamadaasi dib looga laabtay oo waxay u muuqataa in labada dawladood ee hadda ay kala hoggaaminayaan abiy axmed iyo sidoo kale xasan shiikh maxamuud ay sii kala fogaadeen wix war kusoo kordro natiijada kulankaasi ama shirkaasi halkan ayaan mar walbo kula wadaagi doonaa saaxiibayaal markan haddaan aadna gobolka galguduud wararka ka imaanaya gaar ahaan bariga gobolkaasi waxay sheegayaan in saacadi lasoo dhaafay maleeshiya baleed hubeysan ay dil ka geysatay bariga gobolkaasi tuulo hoostimaada deegaanka lagu magacaabo xiindheer ayaa laga soo wareeyay in laba rag ah lagu dilay halkaasi dad kalena lagu dhaawacay maleeshiya beleed hubeysan ama tiro rag ah oo hubeysan ayaa rasaas ku furay dad shacabah oo ku sugnaa tuulo ku dhow magaalada xiin dheere ee dhacda bariga gobolka galgaduud halkaasina waxaa ku nafwaayay laba rag ah dhacdadani waxay la xiriirtaa sida la sheegay ama dadka deegaanka laga soo wariyey aana qabiil oo ka dhacday gobolkaasi galgaduud todobaad un ka hor deegaan lagu magacaabo baalaldheer ayaana lagu dilay dad shacab aha bilihii lasoo dhaafay gobolka galgaduud bariga iyo koonfurtaba waxaa ka dhacayay dilal isla xiriira oo aana qabiil loo sababeynayo ku dhawaad toban qof ayaana bishii u dambeysay ama bilihii u dambeysay siyaabo kala duwan loo dilay maamulka gobolka galgaduud iyo sidoo kale deegaanada ay wax ka dhacayaan ee maamulada magaalooyinkaasi weli wax war ah oo rasmigah kama soo saarin falalkii u dambeeyey ay la xiriiray dililka aanada qabiil ah ee ka dhacaya gobolkaasi galgaduud diriirta tooska ah ama dagaalada tooska ah ee beelaha soomaaliyeed ee wada dega gobolkaasi galgaduud ayaa sidoo kale soo badanayay sanadkii ama bilihii u dambeeyey lasoo dhaafay iyadoo maamulka gobolka galgaduod iyo sidoo kale maamulka galmudugba tilo dhowr jeer ay isku dayeen in xal waara laga gaaro dalalka aanada qabiil la xiriira iyo dagaalada tooska ah laakiin weli waxaa sii soconaya weerarada ceynkaas oo kale ah oo lagu dilayo shacabka soomaaliyeed soomaaliya oo dhan sanadadii lasoo dhaafay waxaa kusii kordhayay weerarada la xiriira aanada qabiil iyadoo boqollaal qof ay u naf waayeen bilihii u dambeeyey guud ahaan dalka soomaaliya weerarada ceynkan oo kale ah ee la xiriira falalka aanada qabiilah deegaanada la isku haysto ama inta badan falalka aanada qabiila xiriira ayaa waxay kasoo bilowdaan in dhul la isku qabsado ama deegaan la isku qabsado oo ay dadku aisku murmaan taasina ay noqoto marka dambe gacanka hadal ay gaadho dadka hadda isdilaya ama aanada qabiilna waxay la xiriirtaa sida la sheegay dhul la isku murmay ama ay dadka deegaanku isqabqabsi oo dhexmaray kaasi oo dhaca bariga gobolka galgaduud wixi warab kusoo kordro weeraradaasi aanada qabiilo xiriira iyo haddii waanwaan ay dhacdaba saaxiib yaal halkan ayaan idinkaga timin doonaa marwaliba markana saaxiibyaal wararka ka baxsan soomaalida haddaan aadno madaxweynihii hore ee dalka maraykanka donald trump oa murashax madaxweyne ama ninka uga cadcad ayaa waxaa lala yeeshay waraysi saacadihi lasoo dhaafay wareysigiisaasi oo in ka badan laba saacadood socday adalahayn badan ayayna baraha bulshada ka dhalisay dalkaasi maraykanka wareysigaasi lala yeeshay waxyaabihii uu ka hadlay madaxweynihi hore dalka mareykanka donald trump donald trump mar wax laga weydiiyey sidsideed ka yeeleysaa soo galootiga ku sugan dalka maadaama ninkaasi uu neceb yahay dadka soo galootiga ah si gaar ah dadka afrikaanka ah ayaa waxa uu ku jawaabay dhammaan dadka soo galootiga ah waa kuwa dambiilayaalah waxaana sameyn doonaa haddii aa noqdo madaxweynaha dalka mareykanka ama aan ku guuleysto inaan gebi ahaanba aan tarxiilo amaan dib wadamadooda ugu celiyo amaba sida uu yiri dadkaasi uu ku tilmaamay ina yihiin kuwa dalkooda dembi kasoo galay oo dambiilayaal ah hadalka madaxweynihi hore ee maraykanka donald trump ayaa xasaasiyad ku abuuraya dadka afrikaanka ah ay soo galootayay si gaara dadka soomaalida ah ay weli aanan sharci buuxa ku haysanin gudaha dalkaasi maraykanka iyagoo wadnaha farta ku haya waaba hadii ninkaasi uu noqdo mar kale madaxweynaha dalka maraykanka ee donald trump oo wareysi siinayey ninka maalqadeynka ah ee iska leh barta loo yaqaano ex twirer oo horey twirer loogu aqoon jiray ninkaasi oo la yirahdo ellen mask wareysi uu siiyey in ka badan laba saacadood sidoo kale markii ugu horreysay wuxuu faahfaahin guud ka bixiyey sida u u dhacay weerarkii iskudayga dilka ahaa ee dhegta laga dhaawacay rasaas buskoolad ahayd ayaa lagu riday donald truhm taasi oo la dabacsanaa in madaxa looga dhufto laakiin dhegta ayey kaga dhacday taasi oo bil ka hor lagu weeraray gobol ka tirsan gudaha dalka mareykanka markii u harreysana faahfaahin guud ayuu ka bixiyey donald trump waxaana uu yihi waxay ahayd inay dilaan oo ay madaxa iga toogtaan waxaan isku dayey in aan si lama filaan ah madaxii ga jaliiciyo laakiin dhegta ayaa dhaawac fudud iga soo gaaray waan ogahay qolada ka dambeysa weerarkaas ayuu yihi madaxweynaha dalka mareykanka ayuu yihi madaxweynihii horeee dalka mareykanka donald trump donald trump ayaa markiis u horreysay loo fasaxay bartiisa ex twirer iyadoo maalqabeynka ex twirer gatay ee ellen mask uu bartiisa dib ugu fasaxay horay bartii hore ee la oran jiray twitter ayaa bartiisa uu ku lahaa twitter-ka donald trump xadidaad ka saartay laba sano kadibna waxa uu soo boosti-gareeyey ama uu soo dhigay qoraaladiisii ugu horreeyey kadib markii ellen mask uu fasaxaad siiyey in uu qoraaladiisa ku daabacan karo barta ex warkai waad ka daawanayseen swal gudahaan saaxibiloohan intaasi hehae nabadgely